barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay sababta Turkigu ugu adkaysanayo helitaanka diyaaradaha jiilka shanaad lagu tilmaamay ee Mareykanka uu farsameeyay ee F-35 oo bariga dhexe oo idil Israa'iil ka haysato. madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay saacadihii la soo dhaafay in Turkigu ku soo laabtay barnaamijka iibka diyaaradahaasi oo 2019 laga saaray kadib markii Turkigu uu ka soo iibsaday Ruushka nidaamka difaaca gantaalada hawada ee S-400 arintaasi oo maamulka Mareykanku aad uga caroodeen isla markaasna keentay in laga joojiyo diyaaradahaas in laga iibiyo Turkiga. laakiin ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu geed gaaban iyo geed dheer u fuulaya sidii Turkigu uusan u heli lahayn diyaaradahan isagoo aaminsan oo si hadalka u dhigaya awoodda xagga cirka ee labada dhinac inay simi doonto. inkastoo warbixin aynu halkan hadda kor ka soo gudbinay ay sheegayso diyaaradaha laftigooda inay qabaan cilado kala duwan oo sida lagu sheegayay aysan ahayn. haddaba xog amuurtani ku aadan iyo macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamij. maxamed cabdi ayaa soo ururiyay xogahan oo qadka ku jira. maxamed inoo bilow warbixintan. madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa sheegay in wadankiisa uu ku noqon doono mashruuca lagu sameynayo F-35 oo lagu xoojin doono xiriirka Turkiga uu Mareykanku la leeyahay iyo sidoo kale amniga wadamada ku jira NATO. madaxweynaha Turkiga hadalkiisan ayaa soo baxaya iyadoo qoraal looga jawaabay ku soo baxay warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid ah. Erdogan ayaa ku tilmaamay Turkiga in laga reebo barnaamijka F-35 sababo la xiriira in uu iibsaday agab military ka iibsaday wadanka Ruushka in aysan ahayn go'aan cadaalad ah. wuxuuna ku nuxnuxsaday in asaga shakhsi ahaan uu ku wargeliyay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump mar ay kulan ku lahaayeen aqalka cad bisha September 2025 arintaasi. waa gartay marka muxuu faahfaahin oo ka bixiyay oo in xiliga la keenayo diyaaradahan oo waliba xitaa la ogsoon yahay in lacagtooda ay sii bixiyaan Turkidu. Erdogan ayaa sheegay in dowladda Turkiga diyaaradahaasi loo keeni doono oo mar hore ay lacagta bixiyeen dibna loogu celin doono barnaamijka lagu sameynayo diyaaradaha F-35 waana arrin muhiima oo aad iyo aad Turkiga uu xiiseynayo. madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Trump uu ku soo noqon doono xilka madaxtinimada oo hore uu abuuray fursad in xiriir uu la sameyn doono Turkiga iyo dowladda Mareykanka si horumar looga gaaro arrimo qaran iyo arrimo aas u ah horumarka labada dal. marka la fiiriyo suuragalnimada ah gadashada F-16 diyaaradihii ahaa ayaa Erdogan uu ku tilmaamay in Turkiga uu filayay in xaaladahaasi ay noqon doonaan kuwa ku xiriirsan khadka wada shaqaynta wadamada NATO. wuxuuna soo xigtay in heshiiska lagu iibinayo Europe looga iibinayo diyaarada Eurofighter la yiraahdo wadamada Britain iyo xulufada ayadana xisaabta ku jirtay. wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa sheegtay bishii la soo dhaafay in Turkiga iyo dowladda Mareykanka wada xaajood inay ka leeyihiin cunaqabataynta Mareykanka uu ku soo riday iyo caqabadaha uu ku hor istaagay dowladda Mareykanka ay ku hor istaagtay Turkiga inuu ku biiro dalalka ka shaqeynaya mashruuca F-35 diyaaradaha dagaalka. hase ahaatee wax isbedelay ma jiraan marka la fiiriyo in wadanka Turkiga uu Ruushka ka iibsaday difaaca cirka ee S-400 loo yaqaano. waa gartay haddii markii hore arrintu ay ka dhalatay iibsigaasi miyaa la xaliyay arrintii oo ma Turkiga ka tanaasulay mise Mareykanka ka tanaasulay oo doonaya in diyaaradahaasi laga iibiyo Turkiga ama la siiyo iyadoo ay yaalaan weli gantaaladii S-400. muranka labadan dal Mareykanka iyo Turkiga oo labadaba ka tirsan ururka NATO waxa uu socday laga soo bilaabo ilaa 2019 markaasoo dowladda Mareykanka ay ka bixisay wadanka Turkiga diyaaradahan ay sameysay shirkad diyaaradaha Lockheed Martin
mashruuceeda wadanka Turkiga kuna soo rogtay cunaqabatayn maadaama Turkiga uu iibsaday nidaamka difaaca cirka S-400 loo yaqaano taasoo dowladda Mareykanka u tixgelinaysa inuu khatar ku yahay diyaaradaha dagaalka. Turkiga ayaa beenaynaya arrintaas wuxuuna sheegayaa S-400 marnaba lagu rakibi maayo laguna xiriirin maayo nidaamka difaaca cirka ee NATO. dowladda Mareykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogtay Turkiga xilliyadii ugu dambeeyay doorkii hore ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu xukunka hayay iyadoo looga hortegayay cadowga Mareykanka qaanuun la yiraahdo oo magacii marka number la soo gaabiyo la yiraahdo CAA TSA oo Congress-ka uu gudbiyay 2017 oo looga soo horjeedo in Turkiga nidaamka difaaca cirka Ruushka maadaama uu iibsaday xilligii madaxweynaha wadanka Mareykanka uu ahaa Barack Obama ay u diideen in ay ka iibiyaan diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka wadanka Turkiga. waa gartay bal dib noogu celi lacagta Turkiga ay bixiyeen intay qiimaheedu ahayd iyo sida heshiiskaasi loo galay. Turkiga ayaa muddo dheer geed gaaban iyo geed dheer u fuulay in uu ku soo biiro mashruucan laga reebay wuxuuna kala shaqeynayay dowladda Mareykanka iyo dalalka NATO arrintaasi. Erdogan ayaa sheegay Turkiga inuu mar horeba bixiyay lacag gaaraysa 1 bilyan iyo 400 milyan ka hor inta aan laga joojin ka qayb qaadashada mashruucan diyaaradaha F-35 2019 sanadka markuu ahaa 2017 Turkiga ayaa go'aansaday inuu iibsado gantaalka S-400 yiraahdo uu ka iibsado wadanka Ruushka kadib markii muddo dheer ay dalbanayeen in laga iibiyo nidaamka difaaca cirka ee Mareykanka Patriot yiraahdo oo dowladda Mareykanka heshiiskaasi uu burburay wixii ka dambeeyana Turkiga wuxuu raadsaday bedel. waa gartay maxay tahay marka sababta Turkiga horta u doonaya diyaaradahan? Turkiga ayaa waxa uu danaynayaa inuu helo diyaaradan F-35 la yiraahdo waxaana riixaya sababo badan oo ah in uu militarigiisa casriyeeyo tartan ka jira xagga gobolka istiraatiiji ahaan in uu noqdo mid ka mid ah dalalka NATO kuwa ugu awooda badan xagga cirka iyo ciidanka cirka ee wadanka Turkiga ay wadaan inay aad isugu haleeyaan diyaarado duqoobay oo F-16 ah. dowladda Turkigana waxay u aragtaa jiilka shanaad diyaaradaha loo bixiyay F-35 inay muhiim u yihiin difaaca nidaamka cirka ee wadanka Turkiga oo ay yihiin diyaarado lagu casriyeynayo ciidanka cirka ee wadanka Turkiga. diyaaradahaas ayaa waxay leeyihiin in ay ka dhuuntaan raadarada waxayna leeyihiin waxa loo yaqaano agab casri ah awoodna waxay u leeyihiin in ay nidaam difaac cir oo aad u adag ay ka gudbi karaan. Turkigana howlgaladiisa xagga cirka ayaa horumar weyn sameynaya haddii diyaaradahaas helo. marka la fiiriyo xagga gobolka iyo isbedelada ka jirana waxa weeye arrin muhiim ah oo tartan ayuu Turkiga ku jiraa. wadamo dhowr ah oo Turkiga daris la ah qaar ka midana ay ka soo horjeedaan ayaa qorsheynaya haystana qaar ka mid ah jiilka shanaad ee diyaaradahaasi 35 ah. Israa'iil haddaba waxa ay leedahay diyaaradaha F-35 yiraahdo halka Greega ay ku dhawaaqeen qorshe ay doonayaan in diyaaradahaas ku iibsadaan. Turkiga ayaa waxa uu ka baqayaa in uu mashruucaasi banaanka sii ahaado oo laga yaabo in ay wiiqo nidaamkiisa difaaca cirka iyo ciidankiisa cirka. isbedelka ku imaanaya xagga awoodda isu dheelitirnaanta xagga cirka ayaa walwal ku haya gaar ahaan markay ay timaado badda Mediterranean-ka iyo bariga dhexe. waaya maxamed arrinta laakiin la isweydiinaya waxay tahay labadan wadan Turkiga iyo Mareykankuba NATO ka tirsan yihiin isla markaasna waa labada wadan 1 iyo 2 ku jira xagga ciidamada marka la eego tirabadnida. marka maxay tahay sababta loogu cadaadinayaa Turkiga inuusan diyaaradahan helin F-35? Turkiga muddo dheer ayuu xubin ka ah NATO waxaana uu qiimeynayaa in wada shaqayn fiican uu leeyahay wadamada NATO. hase ahaatee diyaaradan F-35 ayaa la filayaa in ay lafdhabar u noqoto wadamada NATO nidaamkooda difaaca cirka muddo sanado ah in loo ogolaado ciidamada xulafada yihiin
inay macluumaadka wadaagaan howlgal wanaagsan isla galaan. dowladda Turkiga ayaa waxay ku doodaysaa waa inay heshaa diyaaradaha si ay u xoojiso isxulafaysiga NATO iyo wada shaqayntooda xagga qorsheynta militariga. dhanka dhaqaalaha iyo marka la fiiriyo xagga warshadahana waxay ciyaartaa door aad muhiim u ah. ka hor inta aanan Turkiga laga saarin barnaamijkan F-35 2019 Turkiga ayaa maalgelin ka badan 1 bilyan sameeyey oo mashruucaasi ka qayb galay, wuxuuna soo saaray qaybo ka mid ah diyaaradahaasi. hadda waxa uu rabaa in uu faa'iidadii helo nidaamkii warshadaha difaaca agab laga iibsado, isla markaasna uu ilaashado aqoonta uu leeyahay xagga horumarinta wax soo saarka cirka. Turkiga ayaa laga saaray barnaamijkaasi kadib markii uu S-400 nidaamka difaaca cirka Ruushka iibsaday. tilaabadaasi dowladda Mareykanka ayaa lagu sheegay in ay khatar xagga amniga ay kala kulmayso Turkiga. marka lagu gudbo taas, Turkiga ayaa weli wuxuu wadaa in uu tilmaamo in uu heli doono diyaaradaha F-35 mudnaanna ay u tahay xagga istiraatiijiyadiisa difaaca cirka. waa gartay. waaya maxamed, hadda kahor waxaynu halkan ka sheegnay diyaaradda laftigeeda inay cilada leedahay. arrintaas laftigeeda waxaa moodaa in la qiray, laakiin Turkiga dhowr mashruuc ayaa dhowr jeer loo diiday, weliba xitaa dhowr iyo 10 sano ka hor qaran military oo loo diiday. markii dambe wuxuu go'aan ku gaaray inuu isku tashi sameeyo. waa kan bilaabay nidaamka difaaca cirka hawada. gantaal hadda wuxuu soo saaray ilaa 800 kilomitir gaaraya oo hypersonic ah oo bishii July la tijaabiyey. diyaaradahan Bayraktar kaalin weyn bay ka gaareen. khubaro reer galbeed qaarkood waxay sheegeen inaysan habboonayn xilligaas in saas loo cadaadiyo sababtoo ah isku tashiga. marka hadda cadaadiskan la saarayo ee diyaaradahani loo diidan yahay, ma dhalin kartaa in diyaaradan kan la yiraahdo hadda uu sameeyey uu hormariyo oo uu ka maarmi karo markaasi F-35? Turkiga sababo badan ayaa keenaya in aanan loo ogolaan inuu horumar weyn ku tallaabsado. adduunkii ayaa hadda isbedelaya, awoodo badan ayaa soo baxaya. Turkiga maadaama uu ahaan jiray awood weyn xilligii Cuthmaaniyiinta, adduunka uu kasoo talinayay muddo dheer, haddana awooddii reer galbeedka iyo Mareykanka ay sii wiiqmayso, ayaa waxa ay diidan yihiin aqoontan xagga wax soo saarka diyaaradaha oo aad xustay diyaaradihiisa droniska inay yihiin kuwa adduunka ugu horumarsan. Bayraktar oo kale gantaaladan hadda uu tijaabinayo oo guuxa ka dheereeya oo aynan gaarin wadamada reer galbeedka iyo Mareykanka, in ay diidaan in xirfadahooda uu kasii faa'iideysto waxa weeye qorshaha wadamada reer galbeedka. isagoo NATO xubinka ah ayaa wadanka Turkiga muddo waxa uu ku taamayay inuu mid ka xubin ka noqdo wadamada ururka midowga Yurub. waa loo diiday. Greega kamida, Khubrus ayaa kamida, isagoo waa la qoqobay oo cunsuriyad ayaa lagu sameeyey. haddana maadaama adduunkii uu furfurmayo oo hoggaan cusub uu soo noqonayo, adduunka meeshii Mareykanka ka talin jiray reer galbeedkana ay kaaba u ahaayeen ay isbedelayso, ayaa Turkiga waxaa loo arkaa awooddiisa hore in uu la soo noqonayo. Israa'iil ayaa had iyo goor ka hadasha in Turkiga awooddiisa uu la soo noqonayo galgalkii uu gobolku lahaa. maraakiib dagaal oo fara badan ayuu samaystay oo wadamo badan oo Yurub ah ayuu ka agab badan yahay. waa ciidanka labaad ee ugu ballaaran NATO. waxaasoo dhan ayagoo isbiirsadeen ayaa waxaad moodaa in la hagardaamaynayo oo loo diidayo teknolojiyada casriga. laakiin Turkiga waxa uu ka shidaal qaatay wadamada Shiinaha iyo Iiraan. waxa uu bilaabay wax soo saarka xagga qalabka militariga inuu naftiisa ku tirsado, isku tiiriyo. diyaaradaha hadda wuxuu leeyahay aanan ka sharyarayn diyaaradaha la sheegayo oo xataa aan duuliyo lahayn, oo diyaaradaha dagaalka oo aan duuliyo lahayn. waxaa kale uu leeyahay oo uu sameeyaa maraakiib ciidaas ka badan. waxa uu ka shaqeynayaa oo uu wadaa markab diyaaradaha qaada. waxaa muuqata inuu xataa markii ugu horreysay taariikhda oo xiriir la sameynayo wadamo Afrika ka mid ah oo ay Soomaaliya ku jirto. Turkiga marka waxaa loo arkaa wadamadii reer galbeedka sida Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka, maadaama ay gaabis noqdeen
in la arko awood soo koraysa inay tahay xagga dadka marka la fiiriyana Turkiga 90 milyan weeye waxa weeye wadamada ugu dadka badan Yurub ayuu kamid yahay wuxuuna ku yaalaa meel istiraatiiji oo u dhaxaysa Asia iyo Yurub waxa weeye waxa uu yahay suuq ugu weyn xagga saliidda marka ay ka timaado wadamada Carabta qaar kamid ah oo Ciraaq kamid tahay ama marka ay ka timaado Suuriya ama marka ka timaado Ruushka waa wadan saameyntiisa ay aad u sii kordhayso intii xukunka hayay madaxweyne Tayyip Erdogan dhowr goor ayaa la isku dayay in la carqaladeeyo oo xataa inqilaabi ayaa la isku dayay waxaana muuqata Turkiga inuu waxaas oo dhan ka soo kabanayo aqoontiisa xagga wax soo saarka qalabka militariga ay kordhayso arrintaas ma jecla wadamada reer galbeedka gaar ahaan Mareykanka diyaaradan F-35 leeyahay inkastoo ay ceeb leedahay haddana Turkiga waxyaabo uu raadinayo waxaa kamid ah in uu wax ka ogaado teknolojiyadan casriga ah oo Mareykanku uu sheeganayo inay tahay diyaaradda adduunka ugu fiican tan kale waxa looga ilaashanay Turkiga waxaa kamid ah Turkiga wuxuu leeyahay injineero khatar ah oo soo saari kara agab khatar ah oo waxaa laga yaabaa sida Iran oo kale inuu ku tilaabsado waxaa loo yaqaan reverse engineering oo ah agabkaaga inta arko sida uu shaqeynayaan inta arko in wax ka fiican uu samaysto marka Turkiga in uu ku daba dheganaado arrintan oo balamadii la galay ee kharashkii uu bixiyay oo daba socdo waxaa keenaya waxa weeye balankii iyo heshiiskii la galay ayaa looga baxay wuxuuna rabaa isaga oo diblomaasiyad iyo siyaasad isticmaalaya in uu soo ceshto lacagtiisii ama inuu soo ceshto wixii laga balan qaaday Mareykankana arrintaas dhib ayay ku tahay waa tahay waynu arki doonaa meesha ku dambayso maxamed aad baad u mahadsan tahay daawadayaashoona mahadsan yihiin inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka daawada si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn hadda kusoo biir waa inoo barnaamij ka xiga insha allah inta ku horeysa nabadgelyo